السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو جلنكيغا ايان قوب دون ومركاليز كسو نقود ونكسن ايا موقال كالو عصوب فضلان هدا ايقو عصوب تاولا سبسكراب ايسار كمن نقو اسحاب تيدا هدا هور ايلا جوكتان موقال كان لايك ايسار وانا ما اتسنتين دمان ولا لاكو حنان جنالكيغا ميل والبوع جوكتين وحان الهي دي كغر جينا ايان بد ايا عاف ما دينا تكون ولاتان اسحاب تعصوب ايقو صوب بيت جنالكيغا نوحان لايا قع مفرون كسودو هذا جنالكو جنالكينا ومركلي iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub qisada maanta aan idin wado waa qiso ka dhacday Kurdistan ee Iraq waana qiso ka hadlaysa gabdhaha maqabiyoza ida markii laga dhigo waxa laga la kulmi karo waxa ay ku dhaqmi karaan ama qaabka ay xurriyad u raadi karaan gabadha hadii laga dhigo maqabiyo ma sidaas ay yani sharafteedu ku dhowrsanaanaysa qisadaas aan insha Allah maanta miiska noo saaran waxaan kala idin soo wadaa hadii Ilaahay karaale noqdo qiso aad iyo aad u cajabi doontaan yani u la yaabi doontaan gabar aan waxay tiri gabar aan saaxiibe ahayn oo aan aad isugu fiicnin oo gabar liye ahayd aninkeedu waxay tiri naaga ku arkay markaas waxay tiri waxaan iri hebelow heblayaad qabtaa oo raaliye ah oo naag naag dhaaftay ahay naagahan iska dhaaf ninkii waxay tiri naagii wuu jooji waayey go'aan waxaan ku gaaray tiri taariikh ninkaas uu dhagaha faraha gashto in aan ku dhigo gabdho laba kalaha inta u diyaarsaday waxay tiri meel ku gaadna kadib waxay ku sameysay dad waxaa jira maseerka ayaga ninkooda yani ka maseeraan hadduu ama naag la hadlo iska daayay dumar kale hadday nimankooda wax ku arkaan la masiiraayo qisadaas aan idin soo wadaa hadday qisadaan noo dhammaato insha Allah qisadaan waxay ku bilaabanaysaa waxaa jiray oday lagu magacaabo Abu Kariim macnaha wiilkiisa Kariim la dhahaa waxa uu ku noolaa waddankan Ciraaq qasatan Kurdistan Abu Kariim wuxuu ahaa oday sheeb ah ama qof iska weyn adigu waayeel zaa'ida ma uusan ahayn wuxuu qabay saddex gabdhood iyo hal wiil sidoo kalena xaaskiisa ayaa la nooleed Abu Kariim gabdhihiisa markay soo weynaadeen saddexda ah ayuu wuxuu bilaabay inuu maqbiyo maqbiyo dhaaftay inuu gabdhihii ka dhigo in gabdhuhu ay ku diimaan hawada inay arkaan qoraxda banaanka inay arkaan in ganjeelka ay istaagaan iska daay in balakoonada xataa aysan dadka fiiri karin aad uu maqbiyo uga dhigay waxbarashadii uu ka joojiyay adigu waxay jiraan 15, 17, 25 meelahaas wuxuu marka uga gol leeyahay maadaama gabdhahan ay soo qaangaareen wuxuuba taagan yahay si ay iigu dhoorsanaadaan waa inaan guriga ku qabeeyaa oo ku xiraa hooyada gabdhaha dhashay aad uu u dhibaateeyey ajli gabdhaha ileen hooyo markii aabaha gabadha uu dilo ama uu canaanto ama uu daba dhigto hooyaa ka maslaxayso hooyadan marka mar walba waxay kala qari jirtay odayga iyo gabdhaheeda odayguna markuu gabar ku arko inay iridi istaagtay inay daaqada istaagtay inay balakoona istaagtay taariikh laba ilaabaan uu duqdi u dhigi jiray duqdi marka waxaa ku dhacay cudur inay cabsata ah shoog iyo tashwiish ku furmay ilaa markii dambana waa ay dhimatay markay hooyadii dhimatay waxaa isku soo haray wiilkii Kariim ahaa iyo aabihii iyo saddexdii gabdhood saddexda gabdhood cadaadis waxaa u bilowday kii hore ayba dhahaan janno ahaa because qaraabo soo ma salaamaan iskool ma aadaan iridda ma istaagaan guriga lay ku maqbiyeen adduunka banaankiisa waxa ka dhacaayo war iyo waxaad uma hayaan waxay mar walba isdhahaan maalin uma arki doontiin idinkoo qoraxda ama hawada banaanka aragteen nolosha noocaan ah goor ma ka bixi doontiin odaygan marka wiilkiisa Kariim ah waa free oo dee waa nin ragoo meeshuu rabu mari karaayo geedkuu rabu ka boodi karaa uu aaminsan yahay gabdhahana maqbiyo gurigay xabsi ugu yihiin wiilka markaa waxa uu ka shaqeeyaa shaqo aan saas u sii badnayn oo guriga hortiisa ah maalin maalmaha ka mid ah gabdhaha waxay soo jeediyeen in ay ganacsi wiilka u sameeyaan oo guriga rooti ku dubaan oo wiilka uu meel meherad yar ah oo yacni uu ku gadgado rootiga uu guriga hortiisa maadaama ay ugu taalo uu geeyo oo xaafadaha rootiga geeyo ayuu waxay dhaheen anagaa rootiga kuu suubinaynaa saas u ganacso okay u dhahay
odaygan abu kariim ah asaguna wuxuu ka shaqeeyaa dadka siyaaxada ama dalxiiska ama yacni xilliga jawga la bedelanayo sanadkiiba mar ah inuu dadka gawaarida meel lagu laga raaco safarada oo dalxiisyada loo aadayo ayuu wuxuu u geegeen jiray saabuunta shaambada agabka adigu qofka intuu safar wadada ah ku jiro uu sii dalxiisay uu u baahan yahay shaambada gacmaha lagu dhaqdo tiishka istiraashooyin yaryar saabuuno waxyaabahaasuu ka ganacsan jiray odaygu marka subaxiyuu guriga ka tagaa habeenkiiyuu kusoo hoydaa wiilkuna wuxuu qaadaa gabdhaha rootiga ay suubiyaan wuxuu kusoo iibiyaa guriga meel xoogaa yar u jirto oo guriga u muuqato saasuu sheedana gabdhaha uga sii ilaaliyaa xaafadana waa uu usoo qeybiyaa oo rootigii ganacsiga ay bilaabeen ilaaha u bulaaliyey oo wuxuu noqday yacni in laysku sheegay gabdhuhu say guri ugu jireen yacnaha waxay noqdeen dad dabaaqiinahoodee cunto kariska khatar ku ah rooti khatar ay soo saari jireen ayagoo marka noloshoodu saas ay tahay oo gabdhahan one day yacni aysan banaanka uu bixin aysan ogeynba nolosha banaanka ka jirto waxbarashada ka jirto oo waxbarasho markay qaangaareen ugu dambeysay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah walaalkood rootiga sida caadada aheedba markay u dubaan wuu qaadi jiray rootigiiuu kasoo daahay inuu qaado oo banaankuu kusoo daahay gabdhaha gabadha ugu weyn waxay istiri walaalkaa maanta wuu soo daahay bal rootigii meeshii u geey ama ka dabaqaad oo bartii meheradda ama ganacsiga yar uga furnaa u geeyo gurigayba isku muuqdaanba rootigii qaaday waxay aaday meeshii meheradda aheed ama ganacsiga yar ee wiilka u furnaa wiilkiiyaa korka ka arkaye inta soo orday oo gabadhii rootigii si xooga uga qaaday oo gabadhii wuxuu u garaacay yacni baralaatuu ka dhigay baralaato wuxuu ku yirinayaa sidee ku awooday inaa banaanka usoo baxdid sidee ku awooday inaa maantay yacni banaankaba imaatid wuxuu dhahay maysan xeeb ahayn maya naama waxaad rabtaa inaa anaga sharafteena cizigeena wuxuuba aaminsan yahay ilan aabbihiisa kusoo tarbiyeeye gabadhan inay banaanka imaataba in carabna sharaf aan yacni aqli iyo diin midna raali ka ahayna yaqaaniine wuxuuba aaminsan yahayba inay sharaftooda meel uga dhacday adigu gabadhiiuu garaacay si xun u garaacay markaasu wuxuu ku yiri maanta lacal allahu hadduu aabba ku maqli lahaa naftuuba ku ag lahaa naftuu ku dhaafi lahaa markaasee barya u gashay waa ku baryaa aabbaha ii sheegin wuu soo kalba kalbeeyo gurigu soo geliyay wuxuu dhahay maanta waaba soo baxday oo lugahaagaad kusoo baxday darafta maradaada qeyb ka mid ah haddaan banaanka ku arko ama daaqada aan ka arko naftaan adiga dhan ku dhaafinaa haddana sida ugu dhaqsiyaha badan guriga galmana kasoo bixi kartid waxaa dhacday marka maalinkaas oo wiilkan gabadha walaashiisa dilaayo sheeda waxaa ka arkay nin meesha meheradiisa ay imaa jiray oo dad yacni kasoo jeeda wadanka qariib ku ah yacni dhalsho ahaan aanan asaguna ahayn kurdistan aanan ahayn soo marka gabadhiyuuba la dhacay gabadha quruxdeeda tima dheedheerideeda waa gabardee la yiri waaba xuralcayntii dunidao ninkii arka kama sii jeesanayo aad u qurux badan markaasuu ninkii gabadhii markii la garaacay uu arkay aad ula cajabay ninkii hadduu shaqada aada gabadhiyaa hortaagan hadduu magaalada maraayo gabadhiyaaba qalbigiisa ka bixi weysay kabacdi wuxuu sameeyey naaga waxaa jira marka carabta gabdhahooda badanaa maqbiyo waaye naago gabdhaha laga doonto oo la yiraahdo cid hebel gabar hadday u joogto ama gabar meel maku ogti ninkii guurdoon oo markaas nin isku filan ah naago sida dalaaliin oo kale u shaqaysanaa soomaaliyaba hadda waa laga yaqaanaa waxaase adduunku waa isbedelee naagihii u tagay wuxuu yiri gabadha noocaas iyo noocaas ee gurigaas ah inaa ii doontiinaan rabaa madaxay gacmaha saarteen waxay dhaheen idhegeyso war gabdhahaas horta gooray koreen warba uma hayno ayagoo yaryar oo aan qaangaarin malaha aaba noogu dambeysa markay waxbarashada bidaaye ahaayeena noogu dambeysa markay qaangaareen sidii guri loogu xiray ee ilaa ahaad guri ugu xiran yihiin odayga dhalayna waa oday aad u kulul wiilkuna waa kasii daran yahee gabdhahaas kuuma dooni karnee orod ilaan akhbaaruuba jaa wiilkii ninkii raadiyaba wuu kasoo tegay markuu kasoo tegayo wuxuu isyiri gabadhii qalbigiisa waa ka bixi weyda waa degtay si kasta uu yeelo gabadhii unbaa qalbigiisa ku jirta wuxuu yiri allaylehe
gabadhaas intaan laga guursan waa inaan guursado, waa gabar nin walbo uu malaha hadduu arko adduunya dhan uu ku bixi lahaa. Gabadhiisaa lagu helaa marka maqbiyo waaye. Wuxuu yiri, waa inaan nin raga Alla iga dhigee, aan walaalkeed intu u tago, aan sida diinta Islaamka ay qabto aan gabadhi u doonto. Wuu soo baxay, wuxuu u tagay wiilkii walaalkeedheeda oo walba ay is yaqaaneen oo meesha ganacsiga yarkaa uu la foo fadhiisan jiray. Wuxuu yiri, hebel see tahay, waa la iswareystay, soo dhowow. Waji furan uu kusoo dhoweeyey. Markaas wuxuu ku yiri, hebelow, aniga waa itaqaanaa dabcan, waxaan ahay nin wax bartay, nin shaqaysto, nin isku filan, faanas uu galay. Wuxuu yiri, amal ee ani maxaa iga quseeya haddaa dee nin shaqaysto, nin isku filan tahay, aniga maxaa iga gala afaarahaas. Markaas wuxuu ku yiri, walaalow gacaliye, waxaan rabaa gabadha walaashaa ah ee gabdhaha ugu weyn inaa isiisid. Saasuu wiilkii inta dib ugu baxay oo indhaha ku kuuray ninkii, oo wuxuu ku yiri, maxaa tiri, ku soo celi bal gabdhaha walaalaha, oo yaa kuu sheegay inay gabdho ila dhasheen aniga. Ninkii cabsiyaa saaqday, ilaan ma dhihi karo gabadhii adoo garaacaysaan arkee. Isla markiiba wuxuu yiri, naaga hebelaa u tagay, naagahaas oo dadka gabdhaha u doonaa u tagay, ayagaa igu dhaheen saddex gabdhooda halkaas ku jiro, marka gabadha ugu weyn inaa isiisinaan rabaa. Idhegaysuu yiri, adiga waxaad ka soo jeedaa Turkiyaan, macnaha waa dad ayaga waddankaas yacni isaga nool laakiin jinsiyan aana u dhaleen, adigu Turkiyaana tahay, isku jinsiyad ma nihin, anaga gabdhaheena ma siino dad naga ajnabi ah anaga gabdha. Uu yiri, wuxuu yiri, walaalow dee qof muslimna adiguna qof muslimnaa tahee. Gabadha isii dhegaysuu yiri, bataatanba anaga gabdhaheena ajaanib lama siiyo, waa dhaqankeena, caadaadkeena, taqaaliidkeena sida ah, ha isku daalinin, midda kalena ku darso. Waqti uusan kaaga dhumin inaa aabbahay intuu u tagtid oo idaba maraysid inaa gabar warsatid. Waxaad ogsoonaataa balaaya inay kaa raaciso, haddana iga hor dhaqaaq. Gabar ani iga dhalatayna kaama maqli kara aabbahay, haddaa u doonatidna taariikh laba ilaabaan uu kugu soo dhigaa. Wiilkii isagoo yaabban uu yiri, khalaas khalaas, raali noqo, gabar le kaa doonta daa ii diidana maa fi mushkila, iska raali noqo. Okay uu yiri, waa soo baxay. Hooyadiisu u tagay, hooyadiisu waa duq waayeel oo iska cajuuse ah. Gabdhaha qaar ay dhahaan cajuuse, maxaa ka wadaa cajuuse, macnaha qof waayeel ah. Hooyadiis markuu u tagay oo wuxuu ku yiri, hooyo soo dhowow, gabar halkaas iyo halkaas ku nool aa qalbigayga ka dhex baxday oo aan ka helay oo aan caashaqay, waxaan rabaa gabadhaas inaa hooyo sidii aan ku heli lahaa xalkeeda a isiisid iina doontid. Ama waxay tiri, dhegayso, oday lagaaga soo sheekeeyey oo dadka kalba kalbeeyo oo dee wiilkiisina taariikh kuu soo dhiga, ma ani ii dire, hooyo yuusan idilin, gabdhahaasna waa maqbiyo, dee gabdho soo baxana maahan, hooyo adduunka gabdho kale way buuxaane, meel kale Allah kaa siiyamayuu yiri. Habeen gabadhaa arkaa jirta, maalin gabadhaa arkaa jirta, middaas ma ogiye gabar kale ma rabo. Duuqdiyaa marka waxay tiri, soo dhowow, rootiyay gadaan sax, cidahay u qeyqeydiyaan sax, tala anaa ku siinaayee tiri. Ilaa waxaa la yiri, aqli kaa maqan, maan walaalkaagu ku jiraay. Maamadi waxay tiri, hooyo, cidda anaa u tagaayo, gabadha iyo adiga aan idin kulansiina, waa gabar maqbiyaha guri ku xiran, kabacdina wixii nooga soo baxo aan bal arkeynaa see lagula kulmaa, waa waaba maqbiye. Waxay tiri, anigaa u tagaayo, waxaan dhahaayee tiri, rootiyaan u baahanahay maadaama xaafadaha u qeybisiin, anigaa maalinkii rooti badan idinka qaadanaayo, marka dariiqaasaan ku galaa. Okay, isagii oo faraxsan, kabacdina ani jawaabiga sug. Okay, maamadii maalin maalmaha ka mid ah waxay u tagtay gabdhihii maqbiyada ahaa guriga wiilkii iska fiirisa gurigii tagtay. Markay gurigii tagtay ay waxay tiri, gabdhahaygiyo, waa koob koob koob, albaabka maba ka furaayaan, albaabka gadaashiisayba ka hadlayaan, maxaa rabtaa maama, maxaa kaa caawinaa? Markaasay waxay tiri, ii soo baxaan, waji ka waji iskula hadalne. Gabadhii weyneeda ku soo aaday oo albaabka furaysaye waxay tiri, hooyo, maamo, ma kuu soo bixi karo, aabbahayaan ka baqaa, walaalkayaan ka baqaa, albaabka gadaashiisa ma ogiye, gabdhuhu meel kale maba ka hadli karaanba. Maqbiyo maqbiyo way dhaafeen. Maamadiyaa marka waxay ku tiri, kowdii horta rootiyaa idinka rabaa, rootiyaa idinka iibsanaa. Gabadhii waxay tiri, ganjeelka gadaashiisa la iskala hadlaynaa. Kabacdi waxay tiri, adiga gabadhee waaye, aniga gabadha gabdhaha ugu weyn waa. Markaasay waxay ku tiri, gabadhaydiye, qabar mu ku soo gaaray inuu wiil
hebel hebel la dhaho oo turkiyaan ah kusoo doontay kusoo gaar. Gabadhii waxaad bamoodaa adduunka wixii ugu fiicnaa in loogu bishaareeyey isla markiiba albaabka gadaashiisii kasoo baxda. Maxaa dhahday ay tiri? Markaasay tiri, wiilkayga ayaa kusoo doontay, wuxuuna kaa soo doontay walaalkaa. Walaalkaana wuxuu yiri, nin ajnabiya ma siinaayo, ee adiga raalli ma ka tahay, ma adigaa diiday? Waxay tiri, aniga ma diidin, raallina kama yihi in la ii diido. War qabara farxad lahaad ii sheegay, ee wiilkaaga ma iskeen tusi kartaa? Nacamay tiri, waa iskeen tusi karaa. Duqdii waxay tiri, sidee wiilkaygi isku arkiisin? Ilaa gurigaana ku xirantiin oo maqbiyo ku tiin, walaalkaana guriga meel u muuqato wax ku gadaay, sidee isku arkaysiin? Gabadhii waxay tiri, aabbahay subaxi siduu u baxo wuxuu imaadaa habeenkii, walaalkayna rootigu qaadaa halkaas meel xoogaa noo jirtuu ku iibiyaa. Adiga ii imaaw, baryo rootiga iga qaaqaado, jawiga wiiday. Kabacdi wiilkaaga markaa jawiga la qabsatid ii keen. Okay, duqdii baryo markay rootigii qaaqaadatay, ammaani waxaa lagu ballamay maalmaha ka mid ah, waa gabadhi iyo duqdii, in ayadu marka hore rooti soo doonto. Ilaan wiilkii rootigii barto duqdan albaabku waa u furan yahay, waa soo geli kartaa maho, markasta rootigii ka gadataa. In wiilka iska soo wiideyso, wiilka yani gabadha la dhashay ay wiideyso, wiilkeedana ay guriga keento, oo saas ay isku arkaan, wiilkii ay u tagto. Hooyo, qabarkaas farxadda leh aan ku wadaa maanta, gabadhii aan waji ka waji kugu tusaa wiilkii waa aamini waaye. Ma gabadha maqbiyada oo guriga ka soo bixin, ahooyo waji ka waji igu tusee? Nacam, waji ka waji aan kugu tusaa. Duqdi wiilkeedii ay soo waday. Wiilkii markay soo waday, waxay keentay guriga, waxay tiri, adigu banaanka joog, kor wiilka ka wiidee. Kabacdi markaan soo gal ku dhaho oo kuu ishaaro, soo gal, anigaa baxaayo, banaankaan wiidaynaa. Kabacdina gabadha adigu la hadal. Gabadhii albaabkeeba duqdii kusii sugeeyba, ilaan waaba balanaa la galee. Way imaata duqdi iyadoo wiilkii wado. Gabadhii ay kowdii la hadashay, rootigii kala wareegtay, kabacdi wiilkii gudaha gelishay. Wiilkii iyo gabadhii maqbiyada aheyd ee gabdhaha u weyneed oo wiilkan u caashaqay uu ballan ku galay inuu guursanay uu la kulmay. Ilaahay qofku xifdiyaa xifdisane. Yaa xasugeehe, muuqaalka like ma saartay oo faraha ma ka shaqaysiisay? Waa kuu jeedaa, waa iisoo indha weyntahe yarow. Muuqaalka saarnaayaa? Muuqaalka like saar adigana, ka shaqaysiiya faraha. Oo muuqaalka like saar, hoola igu qabsanuysaa oo meesha soo indha weynaani, waa kuu jeedaa, ku qaqaba liked yarow adigana, ka shaqaysiiya faraha. Waxay tiri marka duqdii banaankii intuu istaagtay, waxay tiri, hooyo oraday ka fursada ka faa'iideysan, waan fursa noo beer dar waaye. Gabadh iyo wiilkii bartiya ku kulmeen. Soo dhowow, wiilka isoo doonta ma adigaa? Nacam, waddankaasaan u dhashtay, nin turkiyaana ahay, anigaa ku jeclaaday, maalinkaasaan ku arkay, waa iga dhex baxday, gugaan kaa rabaa. Idhegaysay tiri, haddaa isoo doonatid oo aabbahay iga soo doonatid oo adduunka waxyaale u keentid, aabbahay ikaa sii maayo, waa nin kulul. Intaasoo sano aan halkan maqbiyo aniga iyo walaalahay ugu nahay. Aniga haddaa guur rasmiya iga rabtid oo ay daacad kaa tahay oo aad jeceshahay inaad nolol ila wadaagtid oo igu ciyaareynin, waa kula fakanaa, because aabbahay ma ikaa siinaayo. Anigana noloshaan jaxiimada ah waa aan dhibsaday ee diyaar ma u tahay inaan kula baxsado? Wiilkii waa aamini waaye, adimaaba ila baxsanaysid, adimaa iraacaysa. Nacamay tiri, waa kula baxsanaa, ballan iyo axdi waaye tiri, laakiin adigu ballan waxaa ila gashaa inaadan igu ciyaareynin, mustaqbalkayga ku dheelaynin, waa kula baxsanaa. Ma ahee magaalo kale aan aniga iyo adigu nolol ku bilaabanaynaa? Kabacdina markaas ayaan dadkaanba ka haajiraynaa. Okay, uu yiri, halkii aa lagu heshiiyey. Duqdii hadda banaankay kusii sugaysay, meeshay kasii wiiwiidaynaysay, markii wiilkii sheekadiisii dhammaystay banaanku u baxay. Markuu banaanka u baxay, waxaa dhacday sidii lagu heshiiyey. Waxay tiri, gabadhii maalin hebel xilli saq dhexe oo habeennimo ah isu kaayakeen. Meeshi saqdii dhexe ee ballanta la galay ee layidhi isu kaayakeen aa la gaaray. Wiilkii hooyadiis waxay hadday u tahay maalin farxad ahoo gabadhii xuralcaynteed, owba wiilkan guursan rabaaba. Codkayga waa gaaban yahay, umalaynaa raalli noqda. Kabacdi waxaa dhacday markii habeenkii la gaaray oo labadan ay rabaan inay isla baxsadaan,
gabadhii waxay bilaawday inay gabdhihii kale iska weydeeyso qolkii gabdhii hurdaan gasho inay hurdaayaan fiiriso mar alaale iyo markii ay aragtay gabdhihii inay hurdaayaan wiilkii haddana qolkiisa gashay qarar waa hurdooya aabihii qolkiisa gashay waa uu hurdooya wiilkii kalena ay la fakar rabto la baxsan rabto masaafo adigu weligaa ma maqash banaanku ku sugaa kabacdi banaanka hadday u baxday wiilkii ay isla baxsadeen markay isla baxsadeen ay magaalo kale ay u carareen kadib waxaa dhacday odaygii iyo wiilkii subax markuu waagu baryay gabadhii weyneed maba joogtaba labadii gabdhood kale inta qabsadeen ay lugtay taageenba waa ay jabiyeen say u garaacayeen sheega waa aada ogtihiine kabacdi gabdhihii markii nafta malaha laga qaadi rabo ay waxay dhaheen keliya waxaa ognahay inay duqdii imaan jirtay ay abaaye la hadhadli jirtay wax kale oo aan ka ognahay haba yaraatee malahan maadaama wiilkii iyo gabadhii isla baxsadeen ma la soo heli doonaa labadan gabdhoodse masirta runta ayay kashifi doonaanoo gabadha walaashooda waxbay la ogyihiin halkee ayay lamaanihii isla baxsaday ku dambeyn doonaan noloshooda ma farxad iyo jacayl ayay isla qaadan doonaan mise midkood ayaa la dili doonaa duqda waayeesha ahna ee qudadan dajisay raadkeeda markii la helo maxaa u dambeeya la soco qaybta labaad.